السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا وناكسن دعوة ديال كسو دواد برمامج كني فلنقين تعيارها وتدبات كان إذن كغا إمانيا دالكا ويلش مغالة دا إسوانسي ما أنت وحا برمامج كمرتين نوغوا وأنو هالكن لتاقن نهي علي أفقوي ورنهانتي بلشادة إسبورتس كا كود حجرتا إيه سوماليا دا إن بدن كاركين شاشدها تيفية دا سوماليا دا علي وحا أوها wasiirku xigeenkii wasaaradii ciyaaraha iyo dhalinyarada ee dawladdi Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ee dalka Soomaaliya isla markaana waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan dawladdaas aan Cali aan dabcan markii ugu horeysa ku soo dhawow TV-gan Somsat TV ee waa salaamantahay waana dhawahay TV-ga sida sharaf talee aad igu soo dhaweeyseen oodna ugu soo qayb gasheen ciyaarahan lagu qabanayo magaalada wadanka Weelishka gaar ahaan magaalada Swansea in aad iyo aad ay u mahadsantiin faad waxaag sidoo kale anaguna waxaan ku leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantahay inaad naga aqbashay inaan halkan kugu soo booqano goobtan oo ah runtii hotel aad u weyn oo ay ku xareysan yihiin dacyarta iyadoo ciyaaraysay caawa qaranka Ingiriiska oo runtii uu inankaagu ahaa wiilkii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed ee qarankan Ingiriiska ee dalkan Ingiriiska ay u ciyaareen mar labaad mahad baan kaaga naqayaa bal horta su'aasha ugu horeysa haddaynu ku bilowno ka waran ciyaartii caawa sida u dhacday waa mahadsantahay horta ciyaarta caawa sidaan u malaynaynay ma noqon waayo annaga ciyaarta markii hore waxaan filaynay maadaama ay tahay waddankan waddan iska aad u qabow inay ciyaalka maaragtay Ingiriiska ama ay maaragtay ay arki doonaan dhibaatooyin xoogaa inay garoonka la qabsan waayaan laakiin waxaa noo muuqatay markii dambe oo adduunka meel kasta laga wada fiirsanayay in ay noqotay ciyaar aan weligeedaba ka dhicin oo maaragtay si fiican ay u ciyaareen gaar ahaan Mukhtar si fiican u ciyaaray oo waad u jeedeen dunkan waa laga daawanayay waa ilaahay mahadis arrintaasi waa arrin oo maaragtay oo waa arrin ay ku wada farxi doonaan Soomaalida meel kasta oo joogaan waxaaga Cali kulli ciyaartii waa wada fiirsanaynay sida aad sheegtayna telefishinada adduunka ugu waaweyn oo dhan ayaa goobta joogtay oo runtii ciyaar aad loo xiiseynayay bay ahayd maadaama qaranka Ingiriiska dadka mustaqbalka kooxda sare geli doona ay wada ciyaarayeen waxaan arkayay kulli gruubo badan oo rabay inay kula hadlaan maxay iyagu kala hadlayeen fuad oo mahadsantahay horta sideedaba qofka ciyaaraha maaragtay markaad fiirisid aniga ciyaarahan muddo badan ayaan ku dhex jiray waxaan la kulmay dad fara badan dadkani soomaalidu waxay u yaqaanaan ingiriiska waxay u yaqaanaan ajinsiyaal soomaalidana waxay u yaqaanaan dalal waa dadkaasi waa dalaaliinta raadiyo maaragtay ciyaartooyga fiican ama markaas garoonka ay u arkaan inuu ciyaartooygaas fiican yahay sidoodaba ayaga maaragtay adduunka ciyaartooy kasta oo ciyaara wuxuu leeyahay ajensi ama dalaal mana dalaalkaasi wuxuu raadinayaa inuu ku noqdo advisor ama la taliye uu ku noqdo ama isagaba ku noqdo lawyer ama wax ku sheego ama mas-uul ka noqdo marka kuwaasay u badnaayeen dadka waxaaga kale waxaan arkaynaa in ay aad dadkaasi kugu soo ordayeen kana wareysanayeen nuqtaan ka waran isaga kulley waxaa garoonka ku sugnaa rag ciyaartooy laga yaqaano dalkan Ingiriiska khaasatan horyaalka koowaad ee Premiership-ka sida Craig Bellamy oo aan arkay inuu si gooni ah kula hadlayay isaga ku dhisan maxaad ka wada hadlaseen Bellamy horta waa nin oo iska kaftan badan oo maaragtay oo dadkana aad ula sheekeysto asaga ayaa ii wacay markuu maaragtay uu ka fahmay inaan ahay maaragtay nin Soomaali ah oo wiilka Soomaaligan oo Soomaali ku ciyaaray wiilka wuxuu yiri wiilka 12ka watay maada dhalay mise maxaa u tahay markaasan u sheegay haana dhalay markaas wuxuu in yar oo ila kaftamay uu yiri in kooxdu u ciyaaraa markaasan ku yiri Chelsea no u dhay markaas maad keentid Weelishka si uu qarinkeena ama Cardiff ugu safto sida kooxda koowaad asagoo 17 jiro waxaag daawadayaal waxa uu Cali noo sheegay kulli in Mukhtar Cali Afgooye oo ahaa wiilkii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed
قرن كإنجليز كان جالي إنه عاو هلا كعياري إن كريج بلمي أو إسنمر كاس لحد لين ويري إن ما إن ولاش كوسو ولا شيء سبق تلك إنجليز كيا وحى ويهاي أفر إن مركز جبهان إنجليز كأما أنا راه ده جريد بريتن لسكوير هذا وقوي جا إيرش كا ولاش كأون عاو ميشان نشوفنا النهاي إسكتلند يو قيبت إنجليز كأو عاو إنجلند سقو سفني إن طبعا دلك ساسو كلا قيبسن يحي ان ولش كنو حي بدهن بل انغا بو نو سو غورسي لبا ودان با اسكو دليا ان حدين ان نكونو بل تاريخ نولاليد كي مختار علي غورماد اوغاتورت مختار يره ان او كبده كو فيعن يحي ان وما حسنت هي فؤاد هرت سيده با ان عيارهن يو ما وح ولبا الدنيا اد مريسيد وا قرن يين ان مختار صغير ayaan kubada isla ciyaaray jirnay marka asagoo yar asagii iyo walaalkiisa oo badan een walaalkiisa asaga ka weyn oo hadaba uu ciyaaro koox oo maareeyay kooxa ayaga professional ka Luton een muqtar wuxuu jiray 6 sano ayuu ku bilaabay inuu mana markuu 7 sano gaaray muqtar macallinkiisa iskuulka ayaa arkay inuu ku wanaagsan yahay maareeyay ciyaartaas مركز أنتو إيو عي يري مركز أو أركي مختار إنه قاب كيس أو يهين إن عياره كوفي عن أو مركز عيالك منا عيالك إسكول كواحد كو عياران بنانك كوي عياران إنتن منا وقت جبريج أو كلا مركز إيو عي يري عن كوجي مختار آدو أيو ونعكسين هي عن كوجي كحل يرادو كدسنا بروفيشنال كليج وان كعيارته ليتون أوريون marka muqtar in ninki macallinka aha waa ka ogolaaday aniga marka waxaan in trial u geeyay kooxda Leyton usbuucii ugu horeeyay markan trialka geeyay maalintii koowaad maalinta labaad ba waxay igu yiraahdeen muqtar waxaan siinaynaa hal sano oo professional ah oo contract ah way ayalka sideeda ba waa taqana adiga fuad ان ودنكن انجليزكا كوها كدسن عيالك الا اي كغارن 12 سنه لما سين كرو واحد سنه كبدن marka sidaas daraadeed waxay dhayn mana sanad kasta ayaan ku siinina hal sano marka in muqtar wuxuu ciyaaray 2004 ilaa 2005 ilaa 2009 wuxuu la joogay Leyton Orion marka mar 2009 bilowgiisina ahayd aan u maleynayaa ayar aad ku qabateen Manchester City in ay ka fiirinaysay ciyaalka yaryar in muqtar maalmahaas ka hor aniga maalintaas ka hor uma haysan inuu maaragtay uu levelkan gaari doono ama uu noqon doono nin professional ah laakiin aniga waan geen jiray oo maaragtay waxa maragtii oo maragtii xusid mudan oo garab weyn iga siisay hooyadiisa oo markasta oo garab taagneed oo markaan maqanahay ama aan wadanka ka maqanahay maadaama aan ku jiray siyaasadda in ayda ayaan awalka ugu badan iskala hooyadiisa horta in halkana waxaan maragtii oo mahad haga gaartay iyada haday ahaan leen muqtar inuu san soo gaari leen heerka uu marayo marka marka Manchester City maalinta lagu qabtay ayaa waxa ii baxay inuu yahay muqtar nin oo gaari doono hadii garab la siiyo waa hagaag maalintaas waa u noqon doonaa dabcan waxaan ka xasuustaa bilicdi iyo farsamadii uu soo bandhigay run ahaantii maskaxda dad badan maalinta goob joog ahaa maskaxdooda wali way ka sii qaylisaa طبعاً ويا حسوسان كوحدة مانشستر سيتينا إلا هذا عنق والبا الصومالي وحي ويديان مختار سدوك إياه وسؤالها أي سلطة حمران أي كقوة مميان إنه كفى كذي أي نسيب در هنويد أو كوحدة تشلسي كفى أي ستي إن بل إيادة هشيس كاس يوم حاد كحسوستان مالنتي ومحمد إسماعيل وكبها إن كوري تشيني إن مختار إن هرتا سيدي دبا وحول ببو وحيليين بلو يو ماركتي قفل بنا قفكي إله وحسينا يو قفك علين كرمالي هرت الصومالي سيدة دابا سبورتس كا أدي أدي سوشعليهين ماركا محمد إسماعيل ولاعب
هره او سومالي عيار جري مالن تاس ايو شيغي او ماركتي عيار وناغيس ايو كسيي ايا لوغو غودونسيي ماركتي كباها الا حدنا واحسوسنا ان مركستو او ماركتي او عيار عيارايو اما ان تي في دا اما تي في دا كاركو محمد اسماعيل واسو حسوستا وانا اوغاهي مالن تاسنا حدالادا او دحاي waxa kamid aha oo aan xusuustaa oo yiri wiilasha qaataan in 100,000 wiigi 9 bilood ay ku dhasheen wiilasheena Soomaalida waa gaari doonaan waana gaari karaan Soomaalida hadda daalana runtii waa waxay ahayd in daawadayaal hadallo lama ilaawana maalintaas Maxamed Ismaaciil iyo Axmed Sheelba ay ka soo ay ka mariyeen goobtii kadib markii arkeen farsamadii uu soo bandhigay يا ريهان كمختار علي أفكوي أن هذين قلنا قلنا ما دام أتريه ما لنت هذا ما لنت أجاتي أي هيد إن وعنو جني وميل سر جاري كرا ما دام ما أنت قرن وصفتي وهل كوجس الرئيس أمريكا إنه كبت كهذا الله قف إنه قرن وعيار خاصة قرن كإنجليز أو إن أجن هاي أن بابليشن كدنيا قاردها أجو بدن أي كم يديهم أن وما أنت قال هل كوجس الرئيس قال لكن ما حد تشيلسي وقدر وقدر بدي oo ay u geeyeen weeyde Manchester City in waa mahadsantahay horta sideedaba waxaan waa iska nasiib waana calaf ma aragti qof walba meeshu ku noolaanayo ama meeshu ku dhimanayo ilaaha og sababtoo ah in City aad ayaan u jeclaa maadaama uu ugu horeeyay laacibkii ma aragti Cabdisalaam Ibrahim Cadaaye marka aniga waa ku hanweynaa laakiin ma noqon waayo تشيلسي أنا نظام كي استعمالين أما إن حب كي كو قاتين وحدة أنت كسوكو بكرماها ويو تشيلسي و تيم وين وحدنا أي أشقيان ضد أو ماركتي أو إكسبيرينس أوله ضد كماركتي لاعبين تسيد لوسو جيتو إنك استو ما سيتي أي لشقيان سومالي ذا أي لشقي سومالي ذا لكن حدر مركز hoga waxa uu maleysaa inay ka gaabiyeen oo maaragtay arinta muqtar ma jirtay cali ma jirtay wax aan iyaku ay markaas ku kala sheegeen labada kooxood ay dhahayaan anaga haduu noo yimaado waxa soo helaya in waa jirta in City in waa wada hadalnay wada hadalkii asoo meel fiican noo marayo ayaan maaragtay Chelsea maaragtay in qolada maaragtay oo scoutka ah ayaan wada hadalnay marka waxa ma dam option ku aha in Chelsea aan u guuro oo maragtay ii sheegay Manchester City aan u guuro oo maragtay new life ama life cusub aan galo waxa ila maragtay ila wanaagsanaatay ama ii sahlanaatay maadaama ay Chelsea tahay tiimamka ugu waaweyn Manchester City ay tahay maragtay tiim weyn waxa ka sii badnay tiimam fara badan sida Arsenal oo kale sida Tottenham oo kale tiimam fara badan ayaa markaas ii yimid laakiin aniga iyo maaragtay hooyadiisi iyo Muqtar naftiisi walaalihiisa markaan tashanay waxaana la wanaagsanaatay inuu ciyaari karo maaragtay kooxda Chelsea maadaama ay jeceshahay وحقاق أن دعوذي الولي وحنو كوكوذة جرنا برمامج كيني فلنقين تعيارها ومانتا ومرتين وقويا هاي مختار أني راهدو علي أفكوي وحقاق أن كل واحد هاي آبا أن إسلامار كان آه مسؤول قرن وحلال قرن أياد سواقبت بلس أن مختار وكلية ما دالين وحشرا أن عرور تهذا قار كلي و لاعبين أن خاصة ويل وعيارة لوتن ornahanti isaga ku dhiso heer sare ka ciyaara bal isaga ka waran qaab ciyaareedkiisa in fuad wa maasanta horta sideedaba ayar ayarahan iyo kubada la ciyaarayo ama ayar nooceedaba waa wax walba markaad ka gaaraysid waa nasiib si kasto aad wanaagsan tahay waxay ku xiran tahay nasiibka wuxuu ku qoran yahay Muqtar iyo Xamada aniga waxa ila wanaagsanaa Xamada laacib ahaa laakiin Muqtar waa uu ka nasiib badnaa laakiin Xamada ayaa maana sidiisaba asaga nasiib uma yeelan kooxa waaweynka laakiin sideedaba koox weyn iyo koox yar mar hadda professional gashid
adiga iyo dadaalkaaga ay ku xiran tahay laakiin muqta xamadan waan rajaynayaa wali ba hadda heerka kooxdu la joogo insha Allah waqtiyada soo socda inuu sii gaari doono kooxaha sii waaweyn laakiin maadaama uu la joogo haddaba koox Luton waa koox professional ah in Soomaalida meel kastoo joogaana waxaan markasta aniga aan u sheegi rabaa inay ka fakirin kaliya inay tagaan tiimamka waaweyn sababtoo ah tiimamka waaweyn waxay u baahan yihiin ama qof walbaba wuxuu raadinayaa qof diyaarsan hadda haddii wax yar mana gadaal uu noqdo Muqtar hadduusan u cayaari lahayn shan sannadood ayuu la joogay Leyton Orion marka hadduusan Leyton joogi lahayn Manchesterna ma rabi lahayn Chelsea ma rabi lahayn qarankana ma gaari lahayn koox waa inuu meel uun aad geysaa وحقيقة داوديال إن وحنا نوش يعني حمادة قديس إنه عياره إن كوحدة ليتن إن وحنا سكود دونا إن أنو بالحمادة السجى إن قديس أنا أنو ويدينه إن بل أنو حكوا ويدينه هركا وكعياره هذا ما دامو هوتيل كانوا سنعى وكسرني هاي أو صار عي وهل كنا عيارتا قرنكا أندر 16 ka dalka ingiriiska ay la ciyaarsay dalka welishka ay goobjoog ka ahaayeen en waan u noqon doonaa xamaada kulli waan weydiin doonaa waan u yeeri doonaa en balse hadii aan su'aalaheena si aan baqaadno en cali en caawad aragtay en balse dadweyne badan oo maanta ku daawanaysa oo maadaama aad xil tahay mas'uul qaranna aad ahayd oo runtii nin xilal ka soo qabtay dalka Soomaaliya aad ahayd en ma jeclaan lahayd inuu u ciyaaro dalka Soomaaliya Muqtar إن هرتو وسؤال ماشي كجرتو فؤاد إن ودن كان الصومالية سيدي سبا قفل بودن كي سوج عليها قف ودن كي سنعب مترن صوبتو أح مختار حدر إن عيالك أسجل عيار جرن أما كوحد يسكل عياران كل جد وحي وذا آدم ودن كذا النجم ما دام ويحي ودن كان ودن باب عي وهذا سكر أيوه إن قف ودن كيس نعب ما أنت إنه عياره أنا جوح رجينا إنه ودن كينا عندي بديسكو سمينه قاسة سبورتسكا ما دام هو نقضي سبورتسكو وسيدي سب ملها قبيل ملها إن سبورتسكا لا أنت سا لأن يرد من ولا أنكران صوته أح سبورتسكو عافمات سبورتسكو حكا إليا مارك وحيالها بالوذاها نوع كستوي نقضان سبورتس كما أحكى لي فوتبول in the future سنة منا ما مختار هدول نقطة وما دام هو يحي حد وعيار قرن كإنجليز ك كم ربي يسوع إنه وعيار قرن كسوماليا صوبته أح هدو يري هاي وحجرا 16 ما لحي طبعا مركا إلا سديد طبعا أو كجارو وحلي هاي تشانس وعيار كرو ودن كيسا وبدلن كرو لكن مركا قدام بيسوى إنه لبدا دل دل أون دارتو إن طبعا مركا سديد طبعا أو جار أسرع تشانس كي أسرع حري منا حروعة أما أسرع مسؤول إسكا صوتو أحمشو أركو ويو مادام لبدا دل شهيستو ليش هو ربو أيوة عياري كرا لكن أنا جا كم قص بكرو لكن أنا جا حنشعلاي أنا جا على أهان labada sano soo socota markii wadankeena haduu hagaago inuu ciyaaro wadanka Soomaaliya wax hagaag aad iyo aad baad mahadsantahay Cali een kulli inagoo gabagabadii amaba een gunaantii barnaamijka ku jirna een ugu dambeyntii waxaan rabay een intaana u gudbin een kalmadda aad ku khatimaysid een xamadana aan rabno isagu dhisa in aan u yeedno oo aan laba kalmadood weydiino een waxa jira een طبعا مركي وهذا عنقي ولا قاتي هرر الحمد لله وحو قاري انه قرنكي كجرو ان كورن دنكا سومالدو بدن اد وحي الى سبونسر بدن باجرا ان بل كور يدا ميسن كمبانيه اديداس يا نايك يو ميسن قدودو ان ما غران ساكي كو سو غلين هو ما سنت هي هورتا سيده با ان مالمي هور ولا قاتي ليري با انتو سن عيارين كهور ayaan maaragtay mar aan damacay telefoonka taa inaan iska bedelo caawa dareemaysay in oo qol walba qolada kale ay kiyo imaanaysay in Nike Adidas horta sheekadood iska daaba in hata waxa ii yimid kuwa oo xayisiinta loo sameeyo rabaan kuwa jaakadaha oo mana masuudadka iyo dharka iyo
iyo mana shirkada waaweyn sida Coca-Cola iyo kuwa fara badan ayaa ila soo xiriireen laakiin waxa Ilaahay mahadiis ah horta sideeda waa wixii Ilaahay ku sii waa lagu mahdiyaa waan lagu shukriyaa marka dadkaasi lama koobi karo waxaan soo koobi karnaa ma aha laakiin insha Allah waxaan u rajaynaynaa Soomaalida meel kasto joogan inay noo duceeyaan وحقك دعوتيال وحفلة يا دوينا بدنا عاوة في السنة يا برنامج كفلا قاين تعيارها أورنهانتي مركي وجوه رئيس ويل سوماليا وصفتي قرن كدل كإنجليز كا أي هل كان كدعوانا يا تي في كان سومسات تي في علينا ويري وحنقعد سنة نا بالشدة سوماليا أما بالشدة أفك سوماليا كو هذا شا إني ندعو يعني على وجود ما أنتي محاد كل دردار ملهايد كله أنا قاعد شعل برنامج كله een daawadayaasheeda u balan qaaday oo jecelnay ka codsana inaad studiyaha ee dalka Ingiriiska ee aad noogu timaadid si aan barnaamij kale aan u duubno maadaama tahay nin ee xilalna ka soo qabtay dawladdi hore ee dalka Soomaaliya ee sportigana in muddo aba ku dhex jiray kana shaqeynayay ee aanu jecelnahay daawadayaasheeda caawina u balan qaadno inaad naga aqbashid inaad barnaamij aad nagu la sameysid ee studiyaha ee een waa maadsantahay horta Soomaalidu meel kasto joogan horta waxaan leeyahay taageerada aan siiseen waayo caaw kaliya waxay soo wacday ugu yaraan 2000 Soomaali ah oo telefoon ay soo waceen oo qolo daabanaysay marka daawashada naftirkeeda wiilka kaliya annaga kaliya ma dhalin waayo waa wiil Soomaaliyeed oo Soomaali meel kasto joogan maaragti oo ka turjumaayo markastana Soomaalida waxa loogu baahan yahay aniga waxaan diyaar u ahay Soomaalida inaan caawiyo dhalinyarada wiilasha yaryar oo maaragti ciyaaraha nooc kasto noqotoba qof walba oo Soomaali ah ama ku sugan wadanka Ingiriiska uu nala soo xiriiri karaa si aan u siino mana talo iyo ayaa dhalinyarada maaragtay aan si wax aan u tusno marka Soomaalidu meel kasto inaga daawanayso waxaan ka codsanaynaa inay marka hore noo duceeyaan kow tan labaad in wiilasha Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed in markasta lagu aba maaragtay loo sheegaa inay ku dadaalaan ciyaaraha nooc kasto noqdaan si loogu badbaado dhibaatooyinka fara badan oo soo gaarto dhalinyarada Soomaaliyeed in waxaan leeyahay markowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad Soomaalida meel kasta inaga daawanayso waa mahadsantihiin waxaan idin rajaynayaa inaad noo duceysaan si aan dhalinyarada Soomaaliyeed oo haddana soo socoto aan wax ugu qabano waa mahadsantihiin daawadayaal aad iyo aad buu mahadsan yahay Cali Afkooye ta ugu dambeysa Cali dabcan xilalka iyo inuu sportska in muddo ku dhex jiray waxa u dheer Cali waa wuxuu ahaa shakhsi run ahaantii ururiya ubadka Soomaaliyeed oo ka ururiya wadooyinka markaana ku barbaariya sidii ay u ciyaar lahaayeen sports kadib waxa uu nasiib u yeeshay inuu inankii uu isagu dhalay oo run ahaantii uu noqday wiilkii ugu horeeyay ee u saftay qaranka Ingiriiska daawadayaal gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijka waxaan rabnaa haddana xamaada oo halkan taagan in aan laba kelmadood weydiiyo waxaan daawadayaal hadda waxaan la taaganahay xamaada oo sida uu inoo sheegayba aabihiis u ciyaara kooxda Luton ugu horreyntii imisaa jirtaa xamaada 16 waa hagaag xamaada wuxuu aabaha hadda noo sheegay in uu yiri adiga ayaa ka fiicnaa mukhtaarna caawa uu qaranka u ciyaaray sidee waa aragtaa arrintaas mukhtaar waa fiican yahay laakiin aabaha wuxuu noo sheegay inaad adigu ka fiican tahay booskeebaad horta kubadda ka ciyaartaa I'm center midfield same position as Mukhtar waxaad ka ciyaartaa xariijinta dhexe waxaadna tahay midfielder baa tahay waxa hagaag Luton kooxda u ciyaartay ka waran ma wada ciyaartay sanadkan goolal ma dhalisay ha saddex gool dhaliyay 5 months I had Luton la jooga so hard work la sameeyaa so alhamdulillah it's going good waa u jeednaa kulli fanaanadii Luton ayaa xidhan tahay su'aalaha kale aanu caawa aabe weydiinayna waxaa ka mid ahaa inuu yiri Mukhtaar qaranka marka uu 18 gaadho isaga ayaa dooran doona isagu laakiin wuxuu jecel yahay inuu Soomaaliya u ciyaa laakiin Mukhtaar ayaa dooran doona labada dal Soomaaliya iyo Ingiriis adigu ma jeceshahay inaad Soomaaliya u ciyaartid haa insha Allah
if Somalis have the international team and they go big, I wouldn't mind. وحين أجن مرد ويدو حد عايز السودان يا صوماليا under 17 كأوضاع ياري هدي هذا تعلقوا إن مجلي له هذا أدوكم أدامة كوح بروفيشنال كتر سنة أو تاين ديار سنة أو لسان ها definitely ها وتجلي له ها إن وقدام بين تي إن دلني رادا كلا أكو دعوانا سا إن محاد كو أرن لهاي just work hard وحير بتيت سمي إن شاء الله you just chase your dream it's not impossible وهجاك إن فرصة وجود دم يساعير ربعنا كسيو كلي وحتى نين برفيش هاد دو عيارة إسلام مركزنا كلي كومو عصبينا الكاميرا ده هورستيك تدعوه وواحد في ليه إنه عاد لقوته وبرم مركز خاركيس إن ياتك سلامي لهاد عاوة دوك في أيدي السنة يا فرصة إن هاي يا أبا yeah just want to thank everyone my family especially my parents if it wasn't for my mom or dad I wouldn't be here right now And my dad taking me and Mukhtar to training like every morning, every Saturday to matches. So I just want to thank everyone. Yeah. وهجاك عادي عاد بعد ما هتنتهي إن دعوة ديال إن وحى ويروش يجي إن حمادة إن إنه أبها أيه هيدو أيهين مهم رنهانتي إنه وحين أجن هاي إن بقولال مو فرح أو كله أيه دل كان بريطن سو صار لهيد هدي والدين تو أيه كتب عن أبد كودا. أنت عاونت دبوق كل من دهنا برنامج برنامج كنا كلا أنا جوا في عبد الحمد يودن كا كاميرا دا أومانتا وينو هي سباستيان فاجن وحن دك جت جينا سلامة إسلامك أه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.